wasiirka amniga galmudug ayaa xarun ciidamada lagu tababarayo ka dhagax dhigay deegaanka dabad. Axmed Macalin Fiikhi ayaa sheegay in dhammaan maleeshiyaadka wata gaadiidka dagaalka lagu xareyn doono xiradda afraad ee laga dhagax dhigay deegaanka dabad, waxaana uu sheegay in dabad iyo deegaano kale oo hoos yimaada ay yihiin kuwa ku caanbaxay dagaal beeleedyo, balse hadda iyo wixii ka dambeeya ay noqon doonaan kuwa amnigooda hagaagi doona. Degmada dhabad annagoo ka dhagax dhignay xeradii afraad waaye wasiir, xeradii saddexaad, xere lixdan iyo saddex hadday halkan ahayd, xere afraad waaye hadda. Xeradii afraad ee ma aragtay ciidamada daraawiishta galmudug tababarkooda lagu qabanayay loogu samayn lahaa, xeradan waxaa ku soo xaroon doona haddii la yidhaahdo maalmaha soo socda ciidamadii loogu talagalay, gaar ahaan boolisiga galmudug ay qaadata waxa weeye ciidamada saaran baabuurta tignikada weye. Reer galmudug oo dhan hal xareeyo qof kastoo qori wata haddii la yidhaahdo cid tabar u helaysa male, 200,000 oo qof oo hubaysan. Marka waxay tahay waa tignikada baabuurta yararka horaan u sheegi jirnay 12 qof, baabuurka yar, baabuurka weynna 22 ilaa 25 waa la gaarsiin karaa. Oo ciidan halka aan joognana meelihii ku caanbaxay konflaktiga iyo khilaafaadka iyo dagaalada ay ahaayeen, waxaan rajaynaynaa ciidamadu inay way yaraadeen isku dhacyadii deegaamadii ciidamada laga xareeyay oo dhan. Wax dagaal oo ka dhacay ma jiraan. Xareynta ciidamadu waa qayb ka mid a nabadda. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.